waa makhluuq jinka ka mid ah magaciisuna waa qowl inta badan wuxuu ku nool yahay dhulka cidlada ah jinkan waxaa si fiican u garanaya dadka reer miyiga ah ilmaha yaryar ee xoolaha la jooga intuu magacooda ugu yeedho ayuu ka haystaa jinkani wuu ambiyaa caruurta yaryar jinkan magaciisu waa cirfiid imise jeer ayaad aragtay ayeyda amba islaan weyn intay xanuunsatay la leeyahay rooxaan ayay leedahay amba rooxaan ayaa ku soo degtay oo neef u qala rooxaantana hilib ha la siiyo jinkan hilibka la siinayaa waa cirfiid oo wuxuu jecel yahay inuu islaamaha waaweyn xidhiir la sameeyo waa 5 ka mid ah jimanka kuwooda ugu awooda badan iyo noocyada u kala baxaan iyo mid kastaaba shaqooyinku qabto ayaan kuugu sheegi doonaa videogan ee hadhaafina daawo laga yaabaa inaad wax badan ka faa'iido soo dhow mar kale daawade magacayguna waa Nadari Saciid laga yaabaa inaanad mar kale arag haddaba isoo falogare imaka iguma khasaari doontide Number 2 magaciisu waa khansab waa nooc ka mid ah jinka shaqadiisuna waa inuu dadka khalkhaliyo markay salaada tukanayaan jinkani dadka wuxuu ku furaa tashuush iyo fikir badan si uu inoo ilowsiiyo akhriska quraanka iyo salaadaba laba magaciisu waa qowl waana makhluuq jinka ka mid ah wuxuu ku nool yahay inta badan dhulka cidlada ah wuxuuna weeraraa habeenkii dadka safarka ku jira markuu arko hal qof oo keligii socda habeenimana safar ku jira jinkani si xun buu u soo weerarayaa qofkaas saqda dhexe ayuu wadooyinka istaagaa isagoo istusaya dadka gawaadhida wataa si uu u rido gaadhiga jinkan qowl wuxuu jecel yahay markasta inuu dadka halis geliyo mana ku noola meelaha magaalooyinka ah ee saxmada badan sidoo kale jinkani caruurta yaryar ayuu magacooda ugu yeedhaa kadibna wuu ambiyaa isagoo ka luminaya guryahoodii jinkan qowl waxa si fiican u garanaya dadka reer miyiga ah ilmaha yaryar ee xoolaha la jooga intuu magacooda ugu yeedho ayuu ka haystaa 3 jinkan magaciisu waa cirfiid waa sandalada jimanka kuwooda ugu awooda waaweyn xitaa jimanka kale way ka baqaan oo uu ka xoog badan yahay jimanka kale wuxuu ku muquuniyaa xagga xooga waa nooca bini'aadamka u adeega nin kastoo sixroolo ah wuxuu xidhiir la sameeyaa cirfiidka sababtuna awoodiisa ayaa badan waa nooca markasta ay adeegsadaan jimanku waxay leeyihiin xeerar oo way kala cabsadaan iskumana soo xadgudbaan daawade imise jeer ayaad aragtay islaan weyn amba ayda intay xanuunsatay la leeyahay rooxaan ayay leedahay neef u qala rooxaantii ayaa ku soo degtay hilibna ha la siiyo jinkan hilibka la siinayaa waa cirfiid oo wuxuu jecel yahay inuu xidhiir la sameeyo islaamaha waaweyn iyo qofkay arkaan in macsidiisu badan tahay imise jeer ayaad aragtay islaan weyn oo inta dharkii ragga loo xidhay la leeyahay rooxaamo ayaa ku soo degay runtii waa dembi aad u weyn in jinka la siiyo wuxuu rabo 4 camaar waa makhluuq jin ah oo guryahaynu degannahay inala degan jinkani wuu inala nool yahay balse wax dhibaato ah badanaa inooma geysto marmar laga xanaajiyo mooyaane 5 qariin waa nooc ka mid ah jinka qof kastoo bini'aadama 2 qariin ayaa la socda qariin malaa'iga iyo qariin jina qof kasta maalintuu dhasho ayaa la raaciyaa 2 qariin ilaa iyo intuu ka dhimanayo qofkaas kama hadhaan jinkan loo yaqaano qariin wuxuu ka warbixiyaa qofku la socdo waa sixroole kasta jinka u warama ugana sheekeeyo qofka xaaladiisa iyo marxaladuhu ku jiro waxyaabaha ugu la yaabka badan ayaa ah jinkani wuxuu ku daba nool yahay oo wax la cunaa kana la xidhaa qofku la socdo haddii markastood wax cunayso bisinka aad qabsato waxba kulama cunayo markastood guriga sii gelaysidna haddaad bismillaahi tidhaahdo wuu kaa hadhayaa qariinkaagu oo bannaanka ayuu joogayaa markastana ha ilaawin bisinka si aad uga adkaatid qariinka kula socda runtii waxay soo gaadha fariimo aad u fara badan fariimahaas oo iskugu jira dhiirigelin mahadnaq waan idinku mahad celinayaa sidaad iila socotaan ood iigu soo qortaan kommentiyada quruxda badan 300,000 wax yar ayaa inooga dhiman haddaba isoo falogare haddii aanad hore igu xidhnayn haddii aad hore noola joogtayna mahadsanid like saar muuqaalkan sidoo kalena u dir videogan asxaabtaada si ay inoogu soo biiraan waad ku mahadsantahay haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan waa inooyo mar kale iyo videoga kan xiga waa anigoo ah Nadari Saciid